madaxweynaha somaliland mudane muuse biixi cabdi ayaa maanta safar shaqo ugu ama baxay dalka jabuuti. madaxweynaha waxaa safarkiisa ku wehelinayay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, waxaana la filayaa inuu madaxweynuhu kulan la yeelan doono dhigiisa madaxweyne ismaaciil cumar geelle, waxaana la filayaa inay ka wada hadli doonaan danaha labada wadan iyo xaaladaha gobolka geeska, iyo inay sii anba qaadaan hadalladii hore u dhexmaray. waana socdaalkii labaad uu madaxweyne biixi tago wadanka jabuutan iyo intuu ku guulaystay madaxweynaha somaliland. Layla Aadan Faarax, TV Star, Hargeysa.